محسوس تام مقالك هويني دان But I am telling you right now بالإيو بركهور مقالك هويني دان أيا وحو صغلي براه بلشيدة أو فيرل أي نقطة ولي بقارهان تيك توك إيو تويتر وحنا أهيت هويني دي كدكتي ديارة دا American Airlines أو مركا كعتان اسكو ديارة نيسو أيدو ولي بأو نيسو حناقصن كنا شيغيسو إن قف كمد أه ركابك ديارة دا ساران وسن أهين قف نبعا That back there is not real أيدو ولي بنصيرها حسي إن دمان دات كاركابك ديارة دا نينكاسي لرعاو أما قفكاس إي جيريون دونان سيدا درت هادان أيادا ديارة ديكا ديكتي بلس بيل إيو برك ديب هويني دي ويسو موقتي موقال أيينا صدوبتي I want to وحنا سيدو كالحيطة موقال أيينا سوشاعيي أسكرتي أما إلا لذي مالينتا سي كيسكي دا لوحل ساري مادام أي بوغ سميسي سيدو كالحيطة وحا موقال كي أسكرتا أي سو دايين كسو رح موقضي ninki haweenida ay ku sheegtay inuu san ahayn qof real ah wasn't real marka saadaashii hore iyo sida dhabta ah maxay ku kala duwan yihiin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhammaan saaxiib sharaf badan soo dhawaad markii lagu soo dhawaad muqaal kale oo laakiin saaxiib kana ismaano soo yeeshay channelka sidoo kale facebook page ka oo subro hadii aad tahay qof isticmaalo adeega shirkadda xawaaladda digitalka ee transfer galaxy shirkaddu waxay soo kordhisay adeeg si khidmad free ah markaas aad ugu dirsan karto heladaada walaaladaada ama saaxiibtaada oo jooga dhulkii hooyo laakiin waa markaad isticmaalaysid premier wallet sidaan hore ku soo sheegay ba bishii hore haweenidan muqaalkeeda waxa uu noqday viral oo wuxuu ahaa mid meelo badan markaas kaaga soo horbaxayo sida darteed ayaan xitaa muqaalkii aan ka sameeyay oo maareeyay Facebook iyo YouTube aan soo dhignay dhanka Facebook la daawaday ku dhawaad 18,000 sidoo kale dhanka Facebookana markaas laga daawaday ku dhawaad 800,000 oo jeer marka hadii aad muqaalkii hore la socotay hadii kale ba horta sheekadan waxay dhacday bishii hadda la soo dhaafay ee July labadeeda diyaaradda American Airlines ayaa haweeneydan markii diyaaradda kicitaankeeda la gaaray ama loo soo dhawaaday waxa markaasii ay diyaaradda sheegtay inuu ku dhaxaragtay qof aanan qof dhaba ahayn sida darteed ayadoo cabsi ka muuqato gariireysa codkeeda maaragtay yaani wax badan ay ka muuqdaan ay diyaaraddii ka soo degtay waxayna sheegtay in diyaaradda dadka ku jiro ay geeriyoon doonaan hadii qofkani ay la safraan sida darteed ayaa xitaa diyaaraddii dib u dhac ku yimid oo markii dambe waxay noqotay ayadii in laga reebo arintaas markii ay dhacday kadib waxaa jiray markaa dadka siyaabo ay uga hadleen arintaas iyo waxyaaba ay sameysteen dadka macnaha sida ay wax u arkayeen sidoo kale waxa jiray dad ka soo hadlay arintaasi oo waliba sheegay in diyaaradda ay ku dhex jireen laba qof oo waxa jirtay kamid ahay dadka sheegay in diyaaradda maareeyay ay ku sugnayeen ama safarkaasi ay galeen oo aan muqaalkii hore ku soo qaadanay oo kala ahaa marka labadan qofood hadda marka ninka oo kale tusaale ahaan waxa uu sheegay in haweeneyda qofka ay diyaaradda ku dhaxaragtay uu ahaa qof maareeyay day hoodie xiran oo maareeyay wajigiisa uu cabsi leeyahay sida darteedana xitaa marka uu sameeyay wink ama iljabis oo kale ishiisa sidaan aynu isugu qabsoomin oo sidaan isugu qabsateen it winked like this macnaha sheekada cabsi ayuu ka dhigay sida muuqaalkaas aan ku sheegayna de waxaan iri qofka waa laga yaabaa inuu wax isaga sameysanayo way noqon kartaa in qofkan wili uu wax kale iska sameysanayo dabcan sidii ayaynu noqotay oo qofkaas de waxa uu ka mid noqday dadka marka ay xaalad timaado ayagana xaaladda ka dhex abuurto si ay meesha attention uga helaan sheekada dhanka runteed waan u imaaneynaa laakiin haweeneydan oo ayadana markaasii sheegtay in qofka uu ekaa qof oo maaragtay black american ama wiiraan xitaa iska dhal ah iyo weliba in haweeneydan markii ay ii sheegay adiga meesha terminalka ay joogtay in ay ahayd qof maaragtay alcohol cabay markii dambana de waxay tiri in qofka ay isku dhaceen sida darteedana qofkaas uu inta badan aamusnaa oo ayadana markii dambe sidii meesha ay uga istaagtay markii sheekada markii sidaas ay u dhacday oo arintii viral ay noqotay dad badan inay ka hadlaan noqotay inta badan markaa dadka yaani sida ayaga ay u maleeynaayeen ay uga hadlaayeen haweeneydiina kaliya waxa la soo helay waxa uu noqday magaceeda Tiffany Gomez kadibna waxa la raadinayaa akhbaar ayada ku saabsan ama xitaa inay soo hadasho ay tiraahdo diyaaradda maalintaasi waxaan ayaan ku arkay sidaan ayay wax u dhaceen ama ay ahaayeen balse ugu dambeyn bil iyo bar kadib ayay soo hadashay oo muuqaal ayay waxay soo dhigtay barteeda Twitterka marka muuqaalka ayda ay soo duubtay waxay ku sheegtay intaan isku la gelin muuqaalkan kale asna waa muuqaal oo maareeyay askarta ay kaamiradooda duubtay maalintii oo maareeyay sheekada ay dhacday waxaan arkaynaa marka muuqaalkan oo la duubay xilli haweeneyda marka ay taleefanka hadlayso oo weliba video
maaragtay ama FaceTime ay ku hadlayso marka la weydiinay waxa sheegtay in hooyadeeda ay la hadlayso wax waliba waxa sheegtay in video ay ku hayso wali sideeda ayay dabeecadeed u qalifsaneed ama qaabkeedii ayay u hadlaysay inta badan codkeeda waxa ku jiro beep oo maaragtay waxa mooda marka inay caaytamayso ama erayo aan habooneyn ay ku hadlayso ayda wali sidii meesh u taagan oo taleefankeedii waliba ku hayso qofka ay la hadlaysana tusayso ayaa wali waxay lahayd ha u ogolaanina diyaaradan inay kacdo ama inay baxdo waan idin barayaa hadii kala dadkan way dhiman doonaan markii dambe ayaa askartu waxay yiraahdeen meesha ka soo tag inay ka madax adeegayso markii arkeen waxay yiraahdeen waa lagu xiri doonaa hadii aadan meesha ka soo dhaqaaqin sidii ayaa marka meesha looga soo kaxeeyay ayadoo welina sheegayso in diyaaradaasi hadii ay kacdo dadkaas ayna safe ahayn marka askarta marka sida ay haweenadan u hadlaysay iyo qaabka ay ahayd marka ay fiirsheenna waxa uu cadaatay ama ay cabirteen inay ahayd marka qof cabsan ama saqraansan waxana sheekada ay u badatay marka dhanka haweenada ayadana diyaaradda saarneed oo muuqaalka hore aan ku soo qaadanay ay sheegaysay in kadib marka askartii oo weli yacni baaritaankooda iyo howlahooda sii wado ayaa waxay u yimaadeen qofkan asna meesha fadhiyo oo ahaa marka qofkii la sheegay in la yiri run ma ahan waana ninkan odayga ah oo aad arkaysaan oo weliba xitaa luuqadda ama ingiriiskiisa uu aad u xadidan yahay xitaana aada dareemayso yacni waxa ku dhaceen inuu ka shoogsan yahay oo qosolna iska raadinayo marka micnaha farxad isgelinayo si uu dee inuu safe yahay oo kale isaga dhigay kadib marka la weydiiyey waxa dhacay waxa uu sheegay waxa ugu horeeyo isagii ayada dhex maray marka inay ahaayeen in macnaha ay kala tuurtay waxa ugu badan dhankeeda kasoo gaareen in intaasi ay ahaayeen kadibna waxaa la weydiiyey hay-ad sidee dareemaysa adiga cadiyan ahay yuu yiri macnaha wax xanuun iyo waxyaaba maa dareemaysa inaa dhaawacantahay maa dareemaysa mayuu yiri yacni waxay ka ahayd oo ninkan aad dareemaysa inuu ka waday micnaha intaana igu ekeysiiyo buuq kale iyo waxyaaba kale ma rabo safarkeega inaan ka daahay keliya ayaa markaasi hadda welwel igu hayso wax kale ma jiraan ugu dambeyn haweeneydii marka muuqaalka ay soo duubtay waxay ku sheegtay in maalintaas waxa ay samaysay ahaayeen wax qaldan oo yacni si buuxdana mas-uuliyadooda ayada ay u qaadayso ficilka ay geysateen uu ahaa wax oo macnaha aana loo dulqaadan karin ama aana loo adkeysan karin take full accountability for my actions they were completely unacceptable taasoo ku tusaysa marka inay qaladkeeda garwaaqsatay oo de sida la sheegana ay tahay inkastoo afkeeda ay ka sheegan in aysan dhihin macnaha waan cabsanaa laakiin waxay ku koobtay maalintaasi emotionskeegii waxyaabaha sida aan ahaa ayaan controli waayey laakiin marka laisku soo urursho ama laisku soo daro waxay noqonaysaa inay yacni ama daroogo soo qaadatay ama ay cabsaneed oo saqraansaneed oo waxaasina ay ahaayeen wax oo ayada u muuqday keliya yacni ninkan markii aragtay ay ka dhex aragtay wax kale dee dabcan weyna noqonaysaa ama saqrada ama daroogada ama waxyaabaha jiniyo maandooriyaha dee waxay ku tusayaan wax kale oo marka aad caadiga tahay aadna arki lahayn alxamdulilah sababta nalooga xarintameey buna waa intaas marka ugu dambeyn haweeneydan oo weli xitaa dadka ay ku haystaan in si cad aysan raalligareen u sameyn qofkaasna aynan raalligareen u jeedinin oo dhibkaasi ay u geysatay oo ay dadku ku takoortay oo ay tiri yacni qof real ma ahan ayaa haddana dadka waxay u qaateen oo ay fahmeen inay ayada qaldaneed hadda guud ahaan marka la fiirsho dadka waxay leeyihiin macnaha haddii qofka waxaasi sameeyey ninka uu ahaan lahaa macnaha ninka saacadan xarig ayuu ahaan lahaa ama xabsi ayuu ku jiri lahaa ama guud ahaan haddii rag iyo dumar ahaan loo fiirsho xitaa in sheekada sidan ayay ka bedelnaan lahayd kuwa kale oo ayagana sii xoojinaya waxay leeyihiin qoftani waa in lagu ciqaabo yacni dhibaatada ay u geysatay dadka safraay macnaha in safarkooda dib ay u dhigtay dhibaatada sidoo kale dhaqaale ee u keentay maaragtay diyaaraddii oo dib u dhacday sidoo kalena xitaa guud ahaan airborka iyo systemkiisa uu ku shaqeynayay waxyaabaha maaragtay marka ee u geysatay ayadoo waxaasi oo dhan ay ahaayeen wax ku yimaaday yacni sawirasho ayada ay samaysatay keliya marka muuqaalkaas updatekiisa waa ka marka sheekadiisa sidaan ay usoo dhammaystirantay ayaan go'aansaday marka inaan idinka daba keeno waxbana sida la sheegay inay u dhaceen sidaas ay ahaayeen dhammaantiin waa maasantiin inta muuqaalkana daawateen inshaa allah inta muuqaalkana kulmi doona wax idinkaga tagaa nabadaa